waxay naftu hadhac dhigtaa heemaan iyo sawrac iyo xagoog iyo baadisoor markay leedahay hanaa. Laakiin heemaan iyo sawrac iyo xagoog iyo baadisoor sidee baa lagu helaa? Xasan Daahir baa ka jawaabaya. munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa ahayd mid ay isku kaliyaysteen abwaaka weyn ee xasan daahir weersame iyo weliba qaar ka mid a dadweynaha magaalada hargeysa waxaana munaasabaddu ka dhacday hoteelka maansoor xamse cumar oo ku hadlayay guddida qabanqaabisay munaasabadda gaar ahaana bahda hiil qalin ayaa goobta waxa uu ka sheegay waxay isugu nimi waa sugaan ummadda afkan soomaaliga ku hadashaana waxay dadka kala dheer tahay ama ay caanka ku tahay waa suugaan iyo inay wax isugu gudbiso oo dareenkooda marka ay ku cabirto bahda suugaanta tirsaanaa weligoodba laba unbay ahaayeen qof mabda' ka gabya oo suugaantiisu ay dadka taabato oo bulshada la noolayn bulshada ka noolayn oo bulshada dhibkeeda iyo waaqiceeda iyo waxay ku nooshahay la nool iyo in kale oo suugaanta mijin ku qaadata oo laga yaabo maalinba halkii dhadhamadu ay ku jirtay inay la marto. codbaahiyaha waxaa lagu soo dhaweeyey abwaan xasan daahir weersame waxaanu abwaanku goobtaasi ka jeediyey maasooyin ka hadlayay arrimo badan waxaana mid ka mid a maasooyinka goobtaasi uu abwaaku ka jeediyey ay ka hadlaysay xaaladda adag ee hadda dalku galay gaar ahaana abwaaku waxa uu kaga hadlay musuq maasuq xarka goostay oo hadda jira sida uu sheegay kii karo hadal iyo mudaahano ama meel madow iyo mugdi lagu xaraasho mugya far ka dhigateen waa maxay kamiisiyo ka muraadsadaydani waa maxay mandhaafsiyo sheeya aad u maashanay malagelinta waayaha masaluulinteedii waxay tii warmoogay maalmahan danteedii mukur baa ka taliyo sida ruux la maray uu mayaxaa ku ladhaya marka uu magada uu runta sii murbinayaa miciyuu dirsanayaa mixnad buu harsanayaa makri buu bakanayaa hadba booga malaxaya mili jira intaasuu dusha sare mariid iyo maalay ku dhayayaa masasbuu la dhaqay masas baan u dhaqayaa malmal baan shidayaa hadba goob ismaray buu hujamaac ku sabayaa shil midkuu ka baqayaa sharna wuu martiyayaa madaloobi dhacayo musareer ka dhigayaa cidda maasha saraysaa magli loo dhisanayaa xaqa soo mutuxan buu kun maxaal u mudayaa hadba dhiiru madhiyuu mudadhaaf kululayaa masalooyinugubuu hadna moogla jarayaa rag masaasad shicel oo maroh looga tolay baa umidi rag masaasad shicel oo maroh looga tolay buu wax ku meel marsanayaa rag murayaxaaga gaajada ku soo maqan kamili dhicayaa qandaraasyo miinaa iyo booshi duuniya lagu yiri miseersho loo daa magaalada mukurkiina guushii hadba meer sii guur madihiina faalamo ninka weel mugiisii intuu buuxshay meejiyey weligii ma mahasho waxbadsiga wax beelmaad miyiga iyo magaalada marka aad dhex maraysaan ay kuu mashkharadaan haddaad mooday maamuus waxay kuu maldahayaan macna yare macaanshaa ma nafsada ma roorsade ma macqaba magaagsane ku muraadsa darajada qortaaqaarna maax jiray oo laga macdaarsaday saddex magac ilaahay inay muusanaabaan oy suuqa meeraan iyowada midowyi waxay maasadaydan in mudicigu ku leedahay weligii qomilqsada weligii maguurtada milyan iyo mundhaafsada weligii ma muusada maataha dhibiishaa madadaalo qura csmosiiska beentaa weligii ma meesada rabigay ma moogoo milkama qarsoonee weligii ku mahadnaqa mawqaadka duufka weligii miskiidada salaadkeed magaalada sujuudii munaafiqa mas-uulada sun mar unbay warmeerooy kale abwaaku maasooyinkiisa waa sii watay waxaanu goobtaasi sidoo kale ka soo jeediyey mid ka hadlaysay dhinaca sixir bararka hadda xukuumaddu u maaro weyday sixir bararka maaluqay bulshadeenu hoomiyey mar jadaano weyno ka mildhaabay boogaha madanaha u baaqnaa miisaanka bayree barhankii majiiraha baalaha ka maray ama shaqada butaacee maa weela barolay burjigaaguma iyo madurhaan quuraa
qolaal iyo boqolaalkii dadweyne ee hoolka ay munaasibaddu ka dhacaysay maasuud buuxdhaafiyey qaarkood ayaa su'aalo u helay inay abwaanka weydiiyaan waxaana abwaanku midmid uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen batri koosaan maxamuud telefishinka caalamiga ee star hargeysa